مرشوعة بيا بلارين تعاسمة دهر جيسا وحاكو بحضي لعاكا بضان تدوبا 10 مليون او دولار وحاناو مرشوعة سوسو عدي مدو طبان سنة او لباح دي حكومة دود احس بيقى كل مياه اي كالدن بيي اي اسكار نحلين سيدو كالنا ماريها وكالد بيها محمد علي دارو ديا مدوين كان يقودن بيي كسو مغضي ورباهين تا تقو اي دينا يقار كميدا حل ديبانا دا قولها وكيلة دا زمالي لان بلسا تابدل كيدا ايا وعي نقطي ان قلن يبوغ اي سيدو كال la dabaqato corruption buuxa oo soo muuqay waxana lacagaha iyo dakhliyaadka kala duwan ee xisbiyada mucaaradka dalku ku eedeynayaan ay sheegayaan in lacagtaasi la musuqmaasuqay sidoo kale aanay waxba qabannin wakaaladda biyaha ee xisbiga mucaaradka ee ucid ayaa sidaasi waxa uu warbaahinta u sheegay isagoo mid mid u dul istaagay arranka lacageed ee lagu soo abuuray sidoo kale loogu tala galay kuna baxay soo mashruuca biyo ballaarinta ee dada intaasi leeg socday waxa uu sidoo kale si weyn u naqdiyay in guud ahaan maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa uu noqday nin ku fashilmay hawshii loo igmaday wakaaladda biyaha Hargeysa aanay suurtagal ahayn inay hirgeliso mashruucaas waxa kan isagoo qodobadaasi kala duwan naqdiyay biyaha ahna injineer Cabdisalaam Maxamed Muuse Basbas taariikhda bishan ay tahay 23 bisha 3aad ee 2022 waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo far badan hadii ay buuxmo waxa kamida shalay oo taariikhdu ahayd 22 bisha 3aad ee 2022 adduunka ama adduunweynaha ama dunida waxa looga dabaaldegay maalinta biyaha adduunka oo laga xuso caalamka guud ahaanteed halka shicib weynaha ama dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ee muwaadiniinta ah ee ku nool guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland ayagu u dabaaldegayeen maalinta haraadka adduunka sidoo kale qodobka labaad waxaan ku dul istaagi doonaa fadeexada dul hoganeysa maareeyaha wakaaladda biyaha taas oo Hargeysa intii uu joogay 5-6 sanadood hadda uu joogay ay Hargeysa ka haraadan tahay lacag 70 milyan oo dollar ah oo ay ugu deeqeen donoriska ama wadamada deeqaha bixiya ee wada mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa hadii umada iyo shacabka ina daawanaya si ay ugu sii fududeyno xaqiiqooyin ay u noqoto oo qofku uu hadlo iyo inuu wax factisa uu sheego oo qoraal ku haysto umaduna uu sheegi karaa inuu noqoto 70 milyan hadii aan si faahfaahino waxay noqonaysaa mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa wadamada European Unionka ay ka mid yihiin UK, Denmark, Norway iyo Netherlands waxa ugu deeqeen lacag dhan 15 milyan oo euro oo u dhiganta lacag 18 milyan oo dollar ah sidoo kale UN Habitat oo iyaduna mashruuca bixinaysay waxay ugu deeqday lacag dhan 1.5 million dollar sidoo kale SDF oo phase 1 keedii ah iyaduna waxay ugu deeqday mashruuca horumarinta sanduuqa horumarinta jamhuuriyadda Soomaaliland isna waxa ugu deeqay lacag 8.5 million ah lacagta wadarteeda guud waxa weeyaan lacag 42 milyan ah sidoo kale jarmalka oo soo mariyay bangiga magaciisu yahay KfW Bank KfW Development Bank isna wuxuu ugu deeqay lacag 23 milyan iyo bad ah sidoo kale SDF iyaduna taariikhdu markay ahayd 2013 ilaa 2015 phase 2 geeda waxay ugu deeqday lacag 13 milyan ah halka 10 milyan oo dollar iyadana ay ugu deeqday hay'adda loo yaqaan ama shirkadda la yiraahdo Coca-Cola Foundation sidoo kale SDF oo phase 2 iyaduna ah oo mashruuca ugu tala gashay inuu fulo 2018 ilaa 2023 iyaduna waxay ugu deeqday lacag 3 milyan ah wadarta lacagta marka la isku daro waa lacag 70 milyan oo dollar ah dadkii iyo shacabkii ku weyn ee ku noolaa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka haraadeen yihiin sadaradeed maareeyaha waxaan leenahay maareeyaha mar hadii mashruuca aad waday iyo shaqadii aad wadayba ay fashilantay boos kala kuma banaana ee waxa ku banaan inaad is casisho umadana aad u sheegto waxaas iyo waxay ku kala baxeen iyo halkay hawshii ku dambeysay iyadoo waliba aynu ognahay in mashruucii ama shaqadii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ay hadda istaagtay oo ay istaag ku dhowdahay iyadana waa maxay inaad noo soo cadeysaan doonina lacagta guud ama dakhliga guud ee soo gala sanadkii waxa weeyaan lacag noqonaysa 4 milyan iyo 900 oo dollar lacagtaas oo ah lacagta laga soo ururiyo dadka isticmaala biyaha ama dadka biyo gelinta loo sameeyo ee aanay biyuhuna waliba aanay gaadin lacagtaasi waxa ku qoran oo ay faahfaahintoodu u dambeysay ay soo saartay wakaaladda biyuhu ay ku sheegtay in lacag 1 milyan iyo 900 oo dollar ah ay ku baxdo kharashaadka yaryar ee wakaaladda biyaha
1.9 مليون مركز اللي راح هذانا وحويان ميسانية ده أي وسارة ده رمي أي كوشة قيان أما وسارة ده قارخون ده كوشة قيان أي 1.9 مليون سدح ده مليون كلنا قعنت أي كل عضو وحين كوسو جينا مريا وكالد بيها سدو كل هالكم حنفرين وقدر يا جودي ده دبقال كا هنتدا قرن كا البرلمان كتشمريد السومالان iyo hanti dhowraha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ilgaar ku eego baaristiga degana laga sameeyo kharashaadka iyo miisaaniyada soo gasha wakaaladda biyaha ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxaan doonayay inaan soo dul istaago aan eego qodobka ah hadalhaynta ugu badnayd ee Hargeysa taagnayd oo ah challenge-ki aan sameeyay anigoo ah xogay Cabdisalaam ay ahayd wakaaladda biyuhu mar haddii ay ku fashilantay shaqadii qaranka ay u haystay hal lagu wareejiyo oo hal laga wareejiyo gacanti iyo maamulki ay ku haysay wakaaladu hana lagu wareejiyo gacmaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ama shirkada gaar ah ayaan guliba si xoojineyna sadaradeed dawladaha hoosana xaq bay u leeyihiin inay la wareegaan baahiyaadka aasaasiga ah oo dhan dhamaantoodba laakiin nidaamkii dawliga ah ee kala horkoray ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa keenay in local governmentku ay waxyaalo badan oo aanay markii horeba xaq u lahayn iyadoo ay qaadato sadaradeed labadaba waan boorineyna in gacanta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirkada private lagu wareejiyo maamulka wakaaladda iyo in dawladda hoose iyadu xaq u leh lagu wareejiyo labadaba waynu boorineyna sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro oo nidaahdo sida beebka madaxtooyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland biyaha u soo qaada 24 saacadood aanu u kala goyn ayaanu doonaynaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waa maxay beebabka qasabadaha ugu jira ee magacyaalkii iyaguna ugu iyo jiilaal inaanay u kala goyn saadaradeed waxa taa inoo muujinaysa saddex talaabo ama afar talaabo biyashiinaha guriyaha u jira 300 mitir ama 100 mitir todoba gurina way cabaan 10 guri saddex guri oo kamid ahina todoba guri oo kamid ahina ma cabaan biyaha saddex guri oo kamid ahina way cabaan saadaradeed waxaan u leenahay sida beebka biyaha u soo qaada madaxtooyada 24 saacadood aan u kala goyn umada inteeda kalena yaan uga kala goyn baan leenahay waan xoojineyna sidoo kale waxaan doonayaa inaan dul istaago oo aan wax ka idhaahdo shalay waxa loo dabaal degay maalintii biyaha adduunka ee jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirki khayraadka biyaha ee Cali Maraxaana waxa uu saacabtumad iyo xaflada uu ku qabanayay gobolka Oodweyne caasimadiisa Dadmareed buu ku qabanayay maanta maalin la saacabtunta may ahayn ummada reer Dadmareed ee 30 sano jamhuuriyadda Soomaaliland ay jirtay wax biyaha aan haysanin ceel biyaha aan haysanin wax qasabado u shaqeeyana aanay jirin saacabtumad la dul taga iyadana qalad bay ahayd sidoo hore aan u sheegay miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee sanadkii 2022 iyo miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee wasaaradda khayraadka ay lahayd ee 2022 waa laba jibaarka sanadkii hore ayay ku noqonaysaa miisaaniyadda sanadkan 2022 ku horaan u sheegay taa dib ugu noqon maayo laakiin waxaan doonayaa ummada inaan u sheego uu miisaaniyadda la kordhiyay ee laba jibaarka laga dhigay ee waliba waxyaalihii loogu talagalay iyo kharashaadkii miisaaniyadda loogu talagalay inuu ku baxo ee aan ku bixin sanadkii hore ay ka mid ahayd in la soo iibiyo qalabkii sahaminta biyaha ee ka mid ahayd in ummada loo sameeyo ceelal dhaadheer iyo ay ugu jirtay sidoo kale ay ku jirtay miisaaniyadda sanadkaasi in biyo ballaarin loo sameeyo labada gobol ee kala Gabiley iyo Hargeysa oo midna toona aanay waxba ka fulin waxay toos u cadeynaysaa inay tahay miisaaniyadda la laba jibaaray in ay tahay olole inay tahay in wasiirka loogu talagalay inuu olole toos ah ka sameeyo goboladii iyo deegaabadii uu ka soo jeeday saa daradeed isagana waxaan leenahay mudane wasiir mar hadii ay kugu jiraan miisaaniyadaada kharashaad aan munaasib ahayn ay ka mid yihiin kharashaadka loo yaqaano maamuska iyo martiqaadyada oo lacag $60,000 ku dhow ummadiina ay ka haraadan tahay adigana wax kale meesha ku yaala wax kale kuma yaalaan waxaan ku leenahay waa maxay adiguna shaqadaadu waad ku fashalantay iscasil baan leenahay inta waxa ku soo koobayaa hadalkayga waxaan kaloo raacinayaa ummada waxaan leenahay oo shacabka iyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baan u soo jeedinaynaa marka doonaysaa inaad magacaawdo wakaaladaha iyo hay'adaha iyo wasaaradaha dadkii ehelkeeda ahaa mudane madaxweyne qodon baynu leenahay lana tasho marka aad cid soo magacaabayso dadkii aqoonteeda lahaa tusaale ahaan oo kale waxaan idin tusayaa daraasad ay sameeyeen jaamacadaha waddankeena ku yaala qaybtood oo ay ka mid tahay jaamacadda Golis oo halka Hargeysa indhahoodu ay ku mashquulsan yihiin in biyo uga iman karayaan laba goobood oo kaliya Xunba weyno fashilmay iyo Geedeeb loo fashil ku dhow waxaas inoo jirta airportka meel u jirta 5 km oo koonfurta uga jirta
oo deegaankaasa waxa ku yaala oo ay leedahay waa meesha ugu biyo badan ee caasimada looga soo qaadi karo biyaha iyadoo waliba lagu gaarayo wax ka yar 300 oo mitir lagu gaarayo oo ay ku soo gaarayaan without bamis halka ay uga baahan yihiin labada kale u baahanayaan bamis iyo qalabyo kale lagu xiro without bam bay ku soo gaarayaan saadaradeed Hargeysa biyo la biyo ma hayso oo biyo ku yar awgeed biyo la ma jirto laakiin meesha waxa taala Hargeysa wali Todobaad kan ugu dambeeyay baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta siyaasiyiin kala duwan ayaa ka soo muuqanayay si weyn farta ugu godayay Maxamed Cali Daarood wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo uu maareeyo ka yahay muddo 5 sano la yahaatana dadka badankooda ayaa si weyn u soo gudbinaya dhaliilo iyo qodobo kala duwan oo lagu eedeynayo maareeya Maxamed Cali Haashi telefishka badcas magaalada Hargeysa dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed